madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliland u diray fariin la xiriirta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ugu baaqay inay bulshadu si nabad ah u codeyso, isagoona guul taariikhi ah ku tilmaamay inay si nabadgelyo ah lagaga soo gudbay ololihii doorashada iyo waqtiyadii uu diyaar garowga ee ka horreeyay. Maanta waxaa soo dhammaaday ololihii iyo diyaar garowgeena soo waday 9 bilood ee doorashada oo marxalad badan soo maray. Haddii eebba idmo, Ilaahay idmankiisa nabad iyo barwaaq aan ku gaaray berri aroorta, waxaa loo dareerayaa codbixintii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha dowladda hoose oo aynu doorano. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Soomaaliland, erool iyo caruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel wada joogaanba guda iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaama oo nidaamka ilaaliya. Tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa oo intii xilka saaraaba aada iyo aada isu xilqaameen, waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee iminka waqtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayay oo in badan lagu canaantay. Waxay doonayaan kuraasaan ka kaceen in ay hawlihii looga baxraan sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimaa noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqeynin oona shuruucada jira maanta aanay tahay hirgasheen, waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib wadani aa gudateen, Ilaahay hadi ka abaalsiiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qaran kan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaanna u dhimo, cayna u aroos. Intaa xilkaysan waa laydin maagayay, waa laydin caayay, laakiin maanta taariikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsanna qabateen, doorashadana qaybtii ugu fiicanaad ka qaadateen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xusaysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay-ad wal oo qaranka oo ka mid ahna iyo hawsheeda wadatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay, waana Ilaahay mahadiyay in muwaafaqiinta in la hela oo hawsha looga qabta. Waxaanu leenahay markaa maxaynu ka rabnaa ujeedada aynu ka rabno doorashadu? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay, iyo hebel baa la doortay anigu filna. Hebel weli waa doonan yahoo, Ilaahay baa bini aadamka ka dhigay khaliifatu fil ard, bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey oona adduunka ka taliya Ilaahay baa u abuuray. Markaa qof wal oo bini aadam waa karaameysan yahay oo waa khaliif, waa mas-uul. Marka taa la soo dhaafo, qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisu haya, ta qaranku qaybsa ka haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaal u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa oo fiirso, adiga walaalkaa laba walaalaatiin laakiin kala gaar baatiin, laxjecda waa kala leedihin, nolo jeebkiisa wax ku jira isagaa leh, qoysaskiina caruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin, haddana ilbahay baatina isku id baatiin oo barkhad iyo balaayo wadaagta. Markaa waxaynu doonaynaa qoyskii waa caynkan, haddana qabiilkii waa caynkan, haddana deegaankii waa caynkan, isku deegaan baan nahay waa run, laakiin marka hoos loo degal dhulkiina waa kala jaad, guriina waa kala jaad, geeliina waa kala jaad, haddaa geelleytiin, haddaa beerleytiin waa kala jaad, haddaa badda kala kalmustaan midkiiba qayb meelba ka gala. Marka saasaa bini aadamku marna u midaysan yahay. Marka waxaanu doonaa doorashooyinka in Soomaaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Soomaaliland ka u baryay ka u galbeeday, waxaanu doonaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo xood qabsi midaysan ay yeeshaan. Sidee ku yeelanayaan? Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto oo hadday wax qaluuciyaan ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cid wada doorato oo xildhibaanada wakiilada golaha baa lagu soo doortaa. Markaa lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka oo dhan baa laga soo badinaya. Markaa waxaa imanaya dad ay soo xuleen goboladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka degmada. Markaa maxaynu yeelaynaa tala midaysan.
soomaali waxa tiraa marka ciddu marka cilada shiiso ay ciddu cabta marka marka talada midowdo xoogeyn ayaa badoobaya horumarkeena badoobaya waxbana wada yeelanayna waanu is ilaashanayna waanu is dhaqanaynaa waxa baxaya colaadda iyo khilaafka kala shakigii goorgooda baxaya marka doorashada muhiimadda ugu weyn waa taa waa midnimadii talada midowda iyo wax wada qabsigii iyo wax wada haashiyo midooba maxaa kale soo kordhaya tala wadaag golihii wuxuu ka hadlayaa markuu hadlayo golaha wakiiladu baahida taalla halka ugu baraysa halka uga galbadaysa halka ugu waqooyisa halka uga kufraysa wuxuu ka hadlayaa baahida kii geelay lahaa geeli baahidu qabo kii adhiga haystay baahidu qabo kii beerta lahaa kii kalluunka lahaa kii waxbaranayay kii gaboobay kii shaqada la'aa kii shaqay yacni waxay eegayaan dalkii oo dhan bay saa ugeyaan sidii qoys keliya sababtaynu doorashada u galnaa waa taa doorashada taa ka sii midaysana waxa weye ta madaxtooyada oo laba qof baa la dooraya madaxweynaha ku-xigeen baa la dalkii iyo ka mas-uul iyagana yaa xukuma golaha nimkaana dooranayno iyo kala gurti eegna marka horta waanu taa u fahamnaa doorashada inay tahay dalkii oo dhisayno haddii tahay inay dhammaantood dadgeliya goobahoosa ku tegeen waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ay wax u wada jeedaan ilaahayna waa caawiya duruftana waa caawisa roob baynu haynaa barwaaq baynu haynaa deganaan baynu haynaa dadkeenu isku caloolaynu haynaa foob midaysan baynu haynaa oo wax ilaahay lagu xamdiya shalay waxaa kaloo iyo labada cisho iguna soo cagaragtay dalka u soo galay kormeerayaasha caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka yurub badankooda oo safiiradood geeska africa joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku-xigeenno intaa in leeg oo diblomaasiina oo dalal badan kale ah qaarad kasta adduunka iyo 130 a international caalami observers oo ah dhammaantood africa oo u badan afrikada dhexe iyo afrikada galbeed oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diblomaat oo hore u jiray academicians dadka aqoonta leh afrika xoog u timid aqoonyahankoodii dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu qaar badan oo maanta joogaana aanay rumaysnayn Soomaaliland way qabsan kartaa doorashada ah iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin maanta waxaan tusay nin walba indhihiisa Soomaaliland tala ahaan nabadgelyo ahaan dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeed sidaa quruxda badan markaan cidi soo falgelin doorashada taleeda iyo amnigeeda Soomaaliland cidi waxba kuma darsan dhaqaalaha wixii ku baxay marka la eego 120 ayay caalamka oo dhan qoladaasa waxbaanu caawinaa deeqa oo dhan marka la isu geeyo 120 bukuley maanta waxay eegayaan waayo way la yaaban yihiin dad badan dad badan baa Soomaaliland ba aqoon walaalayo waxa haddaba hubaala marka rifoodkaana bigiray ku dhammaan inu qiimo ula qiimeyna ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay waxa hubaala qof wal adduunka halkiisa loo weyman qof hore marka isagu isjarfo uu qiimo isu yeelo ayaa lagu qiimeynaya laynagu qiimeyn maayo baryo laynagu qiimeyn maayo waanu sinna kaalada kala qabta laynagu qiimeyn maayo waxbaan helaa waa ilaahay ma ilaahay la bari maayo adan ku barayna waxa laynagu qiimeyn maayo waxa laynagu qiimeynayaa shakhsiyadeed waynu soo jirri abaaratanka adag baynu soo mari jiray dhibaatooyinka badan baynu soo mari jiray ilaahay baynu beri jiray waanu ka bixi jiray magaaladuinka iyo hay-ada wax la dhaha waxay noo keeneen inay maskaxdiinaga dulisaa inaan isku kalsoonaan weyno oo la kala wareysto waa waxyaalaha afrika in badan badan kharibay hadday deeqa wax tarayso hadday lacag wax tarayso hadday ciidamo ajri wax tarayaan haddii dad soo guuday wax tarayaan dowladda muuqda shaqadaysan bay tarnahay 30 ayaa lagu dhex jiraa waxaan qabaa hadday kariga tala gaar lahaayeen inay hor u gaar lahaayeen marka waxaan leeyahay Soomaaliland guul beer joognaa oo bixinta dabadgeliyo inay nagu dhacdaa Rajeeriya waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu kaleynka ku jiro ka codka bixinayo ka askariga ilaalinayo nin walba xilkasi waa laga rabaa waxaan ka codsanayaa dhalinyarada dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uu kale in la hormariyo oo la ixtiraamo ragga xoogay dhalinyarada xoogay xagga doonbaraha waayo taas waa karaamo weligeedba jirtay inuu iminka fadhiga uu kaco odayga in hooyada xagga hore la soo mariyo dhaqankaasaa laga rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu celinayaa meelay joogaanba sidii qurux badan da olaha u gasheen uga hawlgala cod bixinta waayeelkiina caawiya kabuka caawiya askarta la shaqeeya muujiya qaramada muujisa.
waxay noo haray hal marxalado kale markii doorasho soo baxdo daabacan muranba ka imanaya guush waxa ku jirtaa seen muranka waxa la leeyahay muranka waxaan waxa la leeyahay marka hore waxay ku wanaagsantahay walaaltinimadu oonu gaadhayna halkeena doonay markata walaal cun iyo walaal cun adigu soco anaa damaray adigu soco taasan ku soo dhisay Soomaaliland u fiirsada golayaashii ugu horreeyay la soo dhisay wuxuu ahaa gole guurtika oo la soo dhisa iyo golayaasha markay boor ka nimid sida loo dhisay waxay ahayd lama odhayaa cod badan lama odhayaa xoog weyn oo ciidan badan leh waxaa noqotay ninkii istuumaayay inuu ama xoog leeyahay ama ciidan badan haysa inuu ka kale ee walaalkii ama qeydaha fadal soco walaal adigu dib u eega liiskii horumarinta la isqadarinayay ayuu nabadda ku soo dhisnay oo ah xigmadda Soomaaliland ku meel gaadhay maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaar ka mid waxa weeye walaalayaal waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho murashaxiintood waxba idinma dhinaca sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo doorasho intaba waa laydsiiyey inta golaha tagaysa intaasaa tagaysa haddaad wax tirsan sana si nabadgelyo ah dacwadaada ugu soo gudbi commissionka haddaad ku qaracoodana maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelyo ah oo ilbaxnimo ah oo turaalo u dacwo haddii kale waxaad dhaawacaysa adoo danyar dowladtii qaranka intaasoo ajnabiya inta weligeed intaasoo safiir shaqada haya inoogu iman culayska intaa laga wax lagu soo saaray sida u dhici kartaa marka ogow haddaad xitaa adiga aad qalad tirsanayso qaranka u tirsa ogow qaranka dareeg baa u dhintay qaar baa u dhaafoobay qaar baa maskax beelay haddaad gardare xitaa haddaad tirsanayso miyir qab intaana waxaa leh murashaxiinta waxaan kusoo gabagabeynayaa ilaahay Soomaaliland nabad barwaaqo horumar nabadgelyo fowd ah intaba ilaahay nasiyo ilaahay qulubteena la soo jeediyo khalkhal iyo khilaaf allah naga saaro ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa Soomaaliland mid ah horumarta kii xukumaa waa kii kale wada walaal ah ilaahay inuu ina gaarsiiyo xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.